assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan daawadayaal meel walbood adduunka ka joogtaan iyo goorkastaa joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkani falanqaynta oo si toosa idinka imaanaya studia t v-ga qaranka soomaaliyeed ee magaalada london daawadayaal barnaamijkan ayaan aalaab waxaan kusoo qaadanaa qodobo aada u xiisa badan oo sida aan filayno aan usoo xulno inay idinka idin raaligeliyaan toddobaadkan haddii rabbi ka raali noqdo barnaamijka intiisa badan waxaan diiradda ku saari doonaa jaaliyadda soomaaliyeed ee waddankan u k gaar ahaan magaalada london ama guud ahaanba waddankan ingiriiska oo dhowaan loo sameeyey maamul cusub ayaa waxaan u casuunay tv-ga qaranka soomaaliyeed in aan idinka qancinno su-aalana idinku weydiino maamulka iyo dadka ugu cadcad jaaliyadda soomaaliyeed ee waddankan u k halkan ayay ila fadhiyaan guddoomiyahooda iyo dhammaan dadka aan idiin soo xulnay inaan su-aalaha idinku weydiino marka hore dhawaantiin kusoo dhawaada tv-ga qaranka soomaaliyeed masha allah dhamaystiin daawadeer waxaa ila fadhiya cabdi cumar cali oo ah guddoomiyaha jaaliyadda waddankan ingiriiska ee hadda loosoo magacaabay sidoo kale waxaa ila fadhiya xuseen maxamed xasan oo ah afhayeenka jaaliyadda soomaaliyeed ee waddanka u k sidoo kale waxaa ila fadhiya liibaan saalax calin oo kamid ah dadka aqoonyahanada ah ee jaaliyadda soomaaliyeed ee waddanka u k sida aadka ah uga dhex muuqda sidoo kale waxaa ila fadhiya cabduqaadir faarax jibriil oo ah isagu dadka caaqiliinta ah ee sida aadka uga dhex muuqda jaaliyadda soomaaliyeed ee waddankan ingiriiska waxaa sidoo kale ila fadhiya yaasin bulsho yaasin cabdi maxamed oo dabcan aada wada garanaysaan dadka jaaliyadda soomaaliyeed yaqaana waxaan ayadana sidoo kale ila fadhida waris cabdi maxamuud oo runtii kaalinta ay ku leedahay jaaliyadda soomaaliyeed aada uga dhex muuqata oo aan dhammaanteen wada garanayno kaalinta ay ku leedahay mar kale dhammaantiin kusoo dhawaada tv-ga qaranka soomaaliyeed anagoo runtii aada ugu faraxsan in aad halkan naga aad aqbashaan inaan bulshada soomaaliyeed aan idin su-aalo idin weydiino oo aad ugu horreyntii tv-ga qaranka soomaliyeed maanta kusoo booqataan waxaan jeclahay in aan marka hore ku bilaabo afhayeenka jaaliyadda ee waddankan u k dhowaan waxaa la magacaabay oo wasaaradda arrimaha dibadda ay magacaabday guddoomiyaha jaaliyadda soomaaliyeed ee waddanka u k oo noqon doona isku xiraha dowladda iyo haddii ilaa guura jaaliyadda soomaaliyeed iyo sidoo kale howlaha jaaliyadda ee waddanka yaal bal warbixin naga sii howlaha jaaliyaddu ay qaban doonto laydiin magacaabay aad iyo aad baad umahadsan tahay sharafii bogaadinaya caawa noo tahay inaan halkan ku kulanno anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda waxaan dhammaan dadweynaha soomaaliyeed caawa na dhegaysanaya aan ugu bashaaraynayna in ay dhagahooda iyo indhahoodaba ay ku arkaan in loo magacaabay guddoomiyihii ugu horreeyey ee dowladda federaalku ay soo magacaawdo jaaliyadda u k kaasi oo ka yimid codsi dadweynaha ay soo dhiibteen gaar ahaana jaaliyadda u k ay ka codsadeen dowladda federaalka ah in loo magacaabo safiir iyo guddoomiyaha u k haddaba waxay tahay waxqabadkii ugu horreeyey ee dowladda federaalka ah aanu ka sugaynay oo maantana soo gaaray sida ku cad joornaalada iyo wareegtada ay soo saartay wasiirka arrimaha dibadda foosiye yuusuf xaaje aadan ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dowladda federaalka ah ayaan waxaan mar walba ugu hambalyeynaynaa waajibaadka ballaaran ee dalka iyo dadkaba ay u qabatay kaasi oo ah waxyaaba badan oo muuqanaya oo maanta la taaban kara ay dalka u qabatay sida iyadoo dalkii uu ka baxay kumeelgaarnimadii dowladdii federaalkana maanta ay siyaasadeeda arrimaha dibaddu ay meel wanaagsan ay soo gaarsiisay sida dowladda maraykanka oo dowladda federaalka aqoonsatay marka haddaan u gudbo su-aashaada waxa ay qabanayaa oo cabdi cumar loo soo magacaabay inuu isku xidho bridge sameeyo jaaliyadda halkan iyo dowladda federaalka ah isla markaana horumarka dalka oo awal si teelteela uga qaadan jireen si toosa ay codka u k uu noqdo mid taabagal ka ah bulshada muqdisho oo isla markaa iyo soomaaliya oo dhanba laga midhag dhaliyo oo jaaliyaddu si toosa horumarkeedu uga muuqdo oo dalka oo dhan maasha allah aad ba umaadsan tahay xuseen waxaan jeclahay liibaan inaan isagana mikrofoon kusoo dhaweeyo dabcan jaaliyadda soomaaliyeed ee waddanka u k mar haddii dowladdu ay kasoo baxday waajibaadkii loo baahnaa oo ahayd in ay usoo magacaabdo qof ay dowladdu usoo wakiilatay dowladduna ay soo wakiilatay cabdi cumar jaaliyaddu doorka ay qaadan doonto bismillahi raxmaan raxiim horta labaatan sano maarata laba iyo labaatan sano ku dhow waa markii koowaad dowlad rasmiya oo la wada dhan yahay aynu maaratay higsano oo aynu helno sida walaalkay ka dhawaajiyeyna waa dowladdii ugu horreysa la aqoonsaday si sibu arka inuugu dhacay soomaaliya waxaa ku dhacay barakac weyn aada weyn bini aadanka wax la gashada waxaa ugu muhiimsan bini aadanka dadkii aqoonyahanka ahaa dhaqaalaha hayay farsamayaqaaniinta ahaa waxay dhan brain drain bay dhahaan gaaladu waxaad moodaa inay diaspora wada noqdeen kulligood ay ku firdhadeen maarata caladaa adduunka
marka waxaan ku faraxsanahay dowladan cusub ugu hambalyeynaya horta aqoonsiga ay aqoonsatay in bulshadii soomaaliyeed iyo aqoonyahankeedii waxgaradkeediiba ay dib u hiigsato oo ay raadsato meel kasta ay joogaan, taasoo imika ay ugu badan yihiin dadka UK degan, dadka ugu firfircoon xagga siyaasadda, arrimaha bulshada iyo bacmushtarkaba. Taas aad baan baraar ugu ku faraxsanahay aan ugu hambalyeynaya bulshada UK degan soomaalida. Marka waxaan ka qaadan karnaa waxyaalo badan. Runtii waxaad maqasheen oo markhaati ka ahdeen booqashadii ay nagu yimaadeen madaxda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha arrimaha dibadda. Waxaa ka mid ahaa maaragtay in waddankeena u baahan yahay inuu galo dhaqaale iyo dibudhis, kaaso oo ay ku fiican tahay xalaalna ku tahay inuu shilinkii Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed ka yimiday uu ugu horeeyo dibudhiska waddankeena, sababtoo ah waxyaalaha ay maaragtay caalamka kala ka helno iyo dunida kale nasiiyaan inta badan waxaa ku lafaqan oo ku dhegan xujooyin fara badan, taasoo marka qaarkood inoo keenta dhibaatooyin, inoo horseeda dhibaato coro cusub. Sidaa darteed fikraddan ah in maaragtay dadweynaha xataa baana Allah ka dhigay inay waddankeeni wax isugu ridno isku dibaredino, waxaan umaleynaya waa ereyga xalaasha ay xaq ah ee maaragtay maanta ay ku haboon tahay. Marka waxaa laga filayaa bulshadan diasporaha inay maaragtay waddankoodii tacab maal u huraan iyo naftoodiiba, oo ayn maanta ku ducaysano ilaahay dowladda inay dowlad barakeysan oo fiican oo isu keen keento isu keen kursa ilaahay nooga dhigo. Waxaan jeclahay sidoo kale mar kale inaan siiyo Cabdiqaadir Faarax Jibriil. Cabdiqaadir, aad ugu mahadsan oo kusoo dhawaanay TV-ga Qaranka Soomaaliya. Dabcan su-aalihii aan weydiiyeyna waxaan jeclahay inaad jeclaan lahayd inaad wax kusii dirsatid. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay magacaabista la magacaabay Cabdi Cumar oo shaqsi aan garanaya ah. Haddii aad u fiirisid barxadda haddii lagu jiro mid xoogaa ka horreysay, baa shaqooyin badan anagii Yaasiin iyo guddiyaal baan ahayn adagoo magaalada ka shaqaynayay. Waxa aad iyo aad u xoog badnaa laba shayba in laga fakaro. Mar haddii jaaliyadda dalka Ingiriiska joogta la rabo in wax laga qabto, number one waxa weeye horta in la mideeyo, number two-na waxa weeye in laga shaqeeyo waddankii dadkii iskiliska lahaa dibadda jiraan, dadka aqoonta lahaa dibadda jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay in la karkariyo oo dadka loo soo jeediyo inay uga qayb galaan waddankii si volunteera, waqtiga samarka, waqtiyada kale oo caadiga ah, online baa hadda ummadda wax lagu baraa. Yacni wax fara badan bay jaaliyadda tan ay ka geysan kadhaa horumarka dalka. Aad iyo aad baanan u gacansiinaynaa, gaar ahaan anigu muddo badanna waa la shaqeynayay dalka wakiilka Puntland baan ahaa. Xoog baan saarayaa inaanu mataqaan aad iyo aad Cabdina ula shaqeyno, wax badanna aan tarno ummaddii, taageerana aan toos waddankeenu siino. Maasha Allah, aad umahadsantahay. Dabcan mar haddii ummadda Soomaaliyeed oo dhan adigoo maanta wakiilkii Puntland aadna taageerada qaybtaada ka mid jirto, waxaan filayaa inaysan loo kala dhamayn oo markan loo dhan yahay Yaasin Birsho, waxaan filayaa dabcan taageeradu inay tahay mid mar walbaba inaga go-aansaa filinayna ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda aan taageerno. Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa kulankana ku kulansana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay mar haddii laga hadlaayo sidee ummadda Soomaaliyeed iskugu keena ama loo helay dowladda Soomaaliyeed oo marka hore kumeel gaarka aad ugu dheeraatay ee maanta laga dhigay maarata dowlad federaal oo maarata muxuuha oo madax banaano xoriyadeeda ayada ku raasinayso oo macnaha kumeel gaarnima laga saaray, yacni in loo magacaabo mas-uul wakiil ka noqdo xiriirka diyaasbarada iyo maarata dowladda, aad iyo aad baan horta usoo dhaweynayaa. Waan ku taageeraynaa si arintaasi u socoto. Jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku nool UK-na aad iyo aad bay u badan tahay. Waxaan rajaynayaa guddoomiyahaas maanta la magacaabay ee warqadda dowladda kasoo baxday lagu magacaabay, oo aan rajaynayo dowladda Ingiriiskan xoog maarta muxuu ahaa si sharaf leh ummadda maarta Soomaaliya uga ururso. Waxaan ka sugaynaa inuu ummadda Soomaaliya siday isugu xiran tahay, maxay la dialoga jirto aqoonyahano awood u leh inay maarta xagga dhaqaalaha ka arrimiyaan. Waxaa jira aqoonyahan oo maarta caafimaadka wax ku ah, waxna ka kartari kara meelaha bukaan socodka ka jira, daawo geyn kara, inuu laga rabaa maarata inuu guddigu dhisan doono inuu noqdo guddi adago odayaashiisa shiriya oo maarata muxuu aha haweenkii oo quwaddii ahayd qaranka ahayd oo maarata dalka iyo gudihiisa dibaddiisa muxuu ku lahayd inay maarata muxuu aha oo ka arrimiyo. Waxaan rajaynayaa magacaani waxaan aad u taageerayaa oo aan si sharaf la maarata muxuu aha u muujinayaa in jaaliyaddu la xoojiyo. Waxay ku dhisan tahay ummadda Soomaaliyeed maanta diyaasbarada dowladda dhisan diyaasbara u badan. Marka diyaasbarada maanta waxaa garan kartaa isqabsiga badnaa baarlamaanka bacdiisa uusan jirin. Waxaa haddana mid kale talab kusii darsanaya dowladda saddexda xubnood ugu waaweyn inay la soconin
ماس ميديا أم إذا أما وبصعيدة دجالة كصعده إن ودك جالك أسين دلك ودارتين يا قلنا كل مرينا وسيد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما مورث طبعا أدق حكومنا قلنا إن تهاي قف آد ودد على بدن برشة الصومالية وده كان إنجليز يجودهن برشة الصومالية بكل حمق له إن دد على بدن يو حكومنا قلنا هرمر بدن إن أمد أهر سيدين وقف آد مر والبابا برشة أقول تاجنا تهاي إن ما ته دولتين فدرالك أهيد أي خب جدبت كبير كأنك سوق جدبني إن يو تاليد أقوله الرئيسي أو وده كان إن قط بتاليده إن دولة كنا وده كان إنجليز كالذين صوم جعابي إن محط في الكرتا هرمر نوع أي على في الكرا إنه تاليد مر كان أي كان كقاعدة بسم الله aad baad mahadsantahay een waan ku faraxsanahay maanta inaan soo xoristo national tv oo somali ah een wax weeye horta abdi umar waxaan leeyahay een tahniya ninu qalmana waa tahay nin hawl badan soo qabtayna waa tahay een dawladana waxaan iyadana tahniya leeyahay mar hadii ay soo qore soo sheegeen nin maanta jaalada hoggaaminaya una qalma een taraasisanaya wax weeye gidigen waxa la yidhi Soomaad wax ku maamada biya sacabadaada laga dhalka waxa weeye hadaynaan inoo gacmaha isqabsan hadaynaan inoo mid noqonin waxba inoo mahagaagayaan tan Soomaalinahay Soomaali wax badan bay kala taaltaali waxaan sa filaya sidii uu madaxweynuhu yiri inuu een uu ka dawladdiisu ay tahay mid ka talinaysa isu imaad midnimo iyo horumar iyo nabadgelyo inuu tii kaga dhabayn doono waayo sansaankeedii baynu aragnaa waayo halkan UK waxa weeye meelaha ay ugu badan tahay Soomaalidu qurbaha la soo galay waa London iyo Minnesota labadii meelood bana uu tagay wana arkay wacdiga yaala wasiiraduna way tagtay marka haday maanta bayno soo magacaabeen guddoomiye jaaliyad waxaan sugeynaa London ee waa maxay UK waynaynu gacmaha isqabsanaa waynaynu dawladdeena taageeraa waa inaynu muruq iyo maalba aynu siinaa dawladdeena bankartaa taa maxaa santahay ma maada bas taa kaga madcelinaya een wariis oo dabcan ku noqono inay tahay qof mar walba bulshada Soomaaliyeed dadaalkeeda kaalin muuqata ka jirta een Cabdi Umar hadan ku imaado een waxa lagu magacaabay gudoomiyaha jaaliyada Soomaaliya dabcan dad badan waa ku hambalyeeyeen een ummad inta fadhidii inta kale oo emailada iyo waraaqaha iyo hambalyada TV-ga hadda soo gaaraysa een waxaan ku naqaanaa jaaliyada Soomaaliyeed ee waddanka UK in ay tahay jaaliyad aad u ballaaran oo ilaa iyo 300 oo kun oo qof lagu qiyaaso een dabcan dalkeenii waxa uu soo fiirinayaa waxa ay tahay jaaliyadii een maanta adiga baa lagu magacaabay oo waa fursad yar ee gaaban marka waran maxaa isleedahay wad ku soo kordhin doonta een jaaliyada iyo isku xirka dawladda iyo jaaliyada بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب وحن هرت مرك ورجع لها إن هذا علن تكبل الله تي في قرنك الصومالية وما أنت إنه فرد إنه أنه أجن هينا إنه أرمى الصومالية إنه دبوبسك ودنك وقيب وين قاتل waxa kale oo mahad ballaaran u qirniyaa dawladdi Soomaaliyeed ee garatay waxaan muddo raadinaynaa runtii aanu mid ka shaqeynaynaa in dawladdu ay heelato janaal hada waad ogtiino wadanka wasiirra iman jiray madaxweynayaal ba iman jiray dadku is garab yaa jireen sida darteed dawladdu laftirkeeda maanta garatay inay iyadana bal ay janaal u sameeyso ay kala xiriirto jaaliyadii iyadana runtii waa u mahad celinayaa sidaad u mahad celisana u mahad celinayaa waxa kala runtii mahad ballaaran aanu celinayaa dadkii aad ka midhiin idinka arar hambalyadaas dheer sameeyay ee ka mid yihiin dadka hadda oo noo sheegay maxay ahayd wariyaha ninka la yiraahdo Cali Ar oo soo diray emailada ama taaniyada hambalyada soo diray waa u mahad celinayaa intaa kadib waxaan jeclahay Soomaalidu waxay tiraahdaa meel hoos u baahan hadal waxa kama taro inaga waxaan dahashaday dagaal nooc kasta wax ku saleysanaad ee 20 sano wadankeenii wuu oynayaa ilin baa ka socoto cidda uu baahan yahay inay iheel sano waa qof kasta oo Soomaaliya ayuu maanta heelo uga baahaya Soomaalidu waxay tiraahdaa gacmo wada jiray wax ku gooyaan madaxweyne kaliis waxa ma qaban karo ra'iisul wasaaraha waxa ma qaban karo ra'iisul baarlamaan waxa ma qaban karo baarlamaan kaliis waxa ma qaban karo waxa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed anigu kelmad aan iraahdaa jirto horna aanu iraahdaa koor dhowr mar aan ku soo celceliyay oo runtii markaan iraahdaa kelmadaas maalintii ugu horeysay on iri
والله وين البي صارتوا أو حنر هذا دل وحد لسكر ضد كيس وردي أبدون كرنو سوق أنتوا حدي مراكن كل عقتو جبضن بحيو حدي يورب العقتو جبضن أي بحيسو حدي أفريقيا يونيو العقتو جبضن أي بحيان وحركة ما تريكران إلا سوماليو ميدودو ويدو يستعك تدل كذي ضد كذا موي مرق وحن وحير وحن قدر ريني يعني ومد الصوماليات حدي إسكدو بنتو أي هل من نقطه أي حوج هذا أمدود أي نقال هذا أمدود أي عقل هذا أمدود ودنك الصومالية إن كهر مريو ودمدا عالمك ودوبدنا عالمك بدون كهر مري أو ما أنت هر مري كإجارة ودمدنا الشيء يا ما أنت هر مري لليه إنه لسن مكرم ودقة عبان because ودك الصومالي ودك very active هو ودك creative آه أو أبو رستو كوفي عني وحسمينته سأدرت مركب خان سلية سؤال شاهد دانوس ونقد. شالية الصومالية UK وشالية أوروبا لارن قربها كنول سدان سلية. حدي مركبنا لقط المامي شالية أوروبا لارن والله سعتانه دولة دي الصومال ركوم يلقال كها وزير المركب اللي رادوا حاوب بناء UK لندن أوروبا. المركب اللي رادوا حل دبانة يجا أوروبا. حد وادر كيسان حل دبانة بدل كده حكوا تكن هل كاني كتكن إنتوا ده بدنو حل دبانة كم ده وزير ده قاركوا دار كاني كتكن. وحد رامي سام مركب إن aqligi Soomaaliyeed iyo maalki Soomaaliyeed iyo wax walba ee halkan yaalaan intooda badan hadii marka ee dadka halkan joogaa hormuud u noqdaan horumarka wadanka in inta kale ay ku dayan karto oo Mareykanka ku joogaa ku dayan karaan oo Australia ku joogaa ku dayan karaan oo kuwa Yurub inta joogaa ku dayan karaan taas baan marka ku dareenayna waxaan marka umada Soomaaliyeed kulligeed hadii ay bilow fiican aan sameeyneyna hadaan nahay UK hadan gacmaha is qabsano hormuud aan u noqoneyna dowladii kor ee hadda dowladan rasmiga ah waxaan aamin sanahay xogaa dadku inay kala qabnaayeen ayad maleysa laakiin marka la yiri dowlad rasmi ah qof wal qofki fadhiyay waa istaagay ki jifayna waa soo fariistay ki istaagnaan uu socday macna dadkii hami iyo niyad wanaagsan gashay runtii marka waxay kaliyan u baahanahay dadkeena in la wacyi geliyo janalka ay mar lahayn hadda loo sameeyay taasuna waxay isku duubaysaa umada Soomaaliyeed dowladana wax weyn ay u taraysa halkaasna waxa ka muuqda daacadnimada dawladda iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliya shaqada ay qabanayaan Cabdi Umar dawladdi oo markan sadaa sheegtay ba in socotay oo dhaqaaqday oo dawlad rasmi ah noqotay iyo jaaliyada Soomaaliyeed waddanka Ingiriiska ku nool oo sida aan isla garanay ba jaaliyada ugu badan adiga maanta markii lagu magacaabay oo xilkan lagu dhiibay waxa ku qorshaysan isbeddel aan ina ku sameeyo jaaliyada ama wax qabado aalatmad ariga horta waxaan aad ugu faraxsanahay oo boqolkiiba boqolan faraxsanahay in jaaliyada ee maxay ahaydi UK in la soo magacaabo horta waxaan faraxsanahay jaaliyada la magacaabo marka la leeyahayna sax ujeedada waxa ugu muhiimsan ee magacaabista loo sameeynaa waa wax qabad moogiyade magacaabistu macna weyn ma sameeyneyso laakiin wax sameeynaa waa wax qabad iyo shaqo in la qabto weyn waxaan noo yaalo marka wax kulligeen noo yaalo wax Cabdi Umar kulligiis u yaalo ma aha waa wax u yaalo jaaliyada Soomaaliyeed ee wadankan ku nool ee UK u yaalo wey waxa ujeedada kaliya janalka loo sameeyay waxa waa isku xirki dawladdi iyo jaaliyada kaliya laakiin shaqadii waxay u taala jaaliyada inay wadanka wax ka qabato inay horumariso dhaqaalaha daytay xoog daytay aqal daytay aqoon daytay intaba diin doona waxaan soo noqon doonaa Xuseen Maxamed Xasan Xuseen waxaan ka warqabnaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee adduunka ku nool aad u tiri badan yihiin haday noqon lahayd wadanka Mareykanka haday noqon lahayd wadanka wadamada kale ee Yurubta wax ka warqabnaa jaaliyad ballaaran oo jaaliyadan u dhigmata in ay Minnesota ay degan tahay wadanka Mareykanka ku noosha dabcan tartan bay inuu gula jiraan oo jaaliyada wadanka Ingiriiska ku nool sidaan ka warqabno xarunta Soomaaliya ugu weyn markii la siifiyadeena ugu badan bulshadeena ugu badan baarlamaanka sida hadda gudoomiyuhu sheegay oo kale dad badan anaga ay noqon ma isleedahay jaaliyadeena waxay noqon doontaa tartanka jaaliyad ka soo gudubta oo kaalinteeda dalkii laga dareemi doono runtii haa hadaan ku soo qaato tusaale bulshada Soomaalidu ma xuma waxa xumaada waa hoggaanka hadii la helo hoggaan wanaagsan shacabiga Soomaaliyeed waxay u habeenay maalin u taagan yihiin sidii ay u heli lahaayeen leadership wanaagsan marka leadership ka fiican marka uu hayo oo talada hayo oo hoggaaminayo trust kuna u jiro waxa weeyaan wax walba dalkii way u horeeyaan waxaana aaminsanahay in qof walba oo Soomaaliyeed la sheekaysata ama research-yada aan sameeyna hadan soo qaadano individual
waxa kuu sheegaya qof walba wuxuu koonaya qaar wuxuu koonaya time ayaan ku support gareynaya wadankii, qaar wuxuu koonaya waxaan ku support gareynaya lacag, qaar wuxuu koonaya isku kaayeen, qaar wuxuu koonaya Soomaali ninka ugu wanaagsan waa ninka Soomaali isku kaaleeyay dhahda. Marka dadkii waxa doonaya inay wada hadlaan, in la isku soo jiido, in la turxaan bixiyo, in laga shaqeeyo nabadgelyadu waxay tahay. Marka waana laga daalay buqti 25 sanood ee ku soconay intii dadku ay kala qoqobnaayeen amba dhibaatooyinka dagaal lagu jiray. Marka waxay aaminsan yihiin in la isku keeno oo wax wada qabsadaan, hadii even xitaa $1 isku darsadaan amba £1 isku darsadaan oo meel lagu shubo, wax weyn buu umada Soomaaliyeed u taleey. Waa garta ee adaa u maasan tahay ee Liban. Waxa jira markan inaan waris ku soo noqdo ee waris Cabdi Maxmuud ee waris adaa mahadsan. Waxa jira inaan ku weydiiyo su'aal aan weydiiyay Xuseen qaybtiisii ee hore qaybti hore ahayd. Jaaliyadeena wadankan Ingiriiska dabcan indhihi umada Soomaaliyeed baan nahay. Inkastoo jaaliyada badan oo Soomaaliyeed oo maanta awooda jaaliyadan ay leedahay oo kala leh la soo baxay sida jaaliyada Minnesota oo kale oo aad idin barajaynaysa. Aad idin barajaynaysa ay jirto. Ma isleedahay jaaliyadanu way ka soo bixi doontaa meesha laga filayo? Hadda markii madaxweynaha Mareykanka uu tagay oo kale sidii quruxda badneyd loo soo dhaweeyay isku duubnida uu muujiyeen, sida annaga aan usoo muujinay way kala duwanay. Ma isleedahay jaaliyadanu way ka soo bixi doontaa meesha laga fili karo? Horta waxaa la yidhi nin la filaya fadhi uma yaalo, nin la sugayo fadhi kuma yaalo, mahmahda iga maqaneen. Waxa weeye Minnesota iyo inaku umalayn ma inaan isku midnahay, because de waqtigaaba ina kala tilmaamay inta TV-ga Soomaaliyeed ee ka furan waad ogtahay London, business-ka waynu kaga horeynaa. Aqoontana waxaan umalaynayaa qolo walba inteeda waa hardamaysaa. Community-nada, inta community maanta ay Soomaalidu ku leedahay UK waad ogtahay. Waxaan filayaa waxaynu nahay qurbaha dadka jooga, dadka ugu horeeya runtii. Laakiin maanta maxaa laynaga doonayaa? Kuwii sidii ay ugu horeeyeen inay waddankiina ugu horeeyaan. Waxaa la og yahay research la sameeyay, saan filayo aan maqlay, inkastoo Western ku sameeyay lacagyooga loo diro Soomaaliya inay ugu badan tahay Ingiriiska lacagta laga diraa. Dhismaha iminka ka socda Soomaaliyana waxaa ugu badan dadka Ingiriiska tagay. Waxaabaad ka soo qaadaa Filijoka inay keenay halkan maqaayada kulaha, maqaayada cajiib ka furay meeshi loodan jiray xamar. Marka waxaan filayaa sida horumarkeenu inuuna xumayn, iminkana maadaama aynu hogaa yeelanay isku keen xidho bridge aynu usii mari karo dowladdii aynu yeelanay, inaynu kasii firfircoonaan doono. Dumarkan haddaba kaaga hadlaya, dumarkuna inay ka firfircoon yihiin ragga, oo ay durba bilaabeen ba hawshii inay dhinacooda qabtaan. Oo markaad xafladaha tagtid, gabdhaha Soomaaliyeed calanka Soomaaliyeed ay ku wada labisan yihiin, dowladnimo u bukaan, dalkoodiba u bukaan, bridge isku xidha iyagii dowladdiba u bukaan. Maantana haddii Ilaahay ba keenay, umalayn ma inay dib u soconayn hore u socdaan. dalka saaxiibnimid waa la wada garanayaa network markii dalkeenay dagaalka ayaa qoro walba soo arartay halkan bay timid. Dabcan kumeel gaarkii tulugu soo jiray jaaliyada kale kumeel gaar ba jireen. Maanta dowladnimadii istaagtay oo midnimo qaran loo istaagay, sidee jaaliyada lagu midayn karaa oo awood muuqata oo barbar dhac la samayn karta dowladaha hore oo bilmisaran adduunweynaha qayb ka mid ah waxa dhisay jaaliyadooda dibadda ku jira? Tartan la geli karta, sidee lagu abuuri karaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u malaynayaa su'aashaas waa su'aal xoog weyn leh oo maaragtay dood badanina ay u baahan tahay. Laakiin haddaa filisid adduunka dalalka dhibaatadan oo kale ku dhacday sida annaga Soomaaliya oo kale, waxaa badbaadiyey diasporada. Sababta diasporada ay u badbaadisay waxa weye, meeshii ay tageen bay waxay ka qaateen wixii yaalay oo aqoonaha, waxay sameeyeen inay dhaqaale ka sameeyaan, waxay sameeyeen inay tala geeyaan. Marka dadka Soomaalidu halkan degan waayo ugu horeysay wadanku 19 sano hore dadku ma deganin. Laakiin haddii aad u fiirisay 19 sano dambe, yani dadka Soomaalida halkan jooga, community-yaal badan oo lamid oo Afrikaana, dukaamo badan male, mukhaayado badan male, meel kaloo la tagtago waaweyn male, marka waxaa garanaysaa inay development sameeyeen. Development-ga marka ay sameeyeen, waxa kaliya u baahan yahay waxa weeye in la mideeyo taladooda, in waxay wax ka qabanayaan meel loo istaajiyo.
إن هذا هذا في رصيد إن شغله هذا عبد عمر روح ساري وكله وشغلات مهمة سبت واحد كين يا إن مر واحد جري سمعت الوشري شالتم هاوس إن واحد نقعد صن سدا ذلك يوغان ذلك يوغان لما ركب بربر كان هستي أوفيس بالله سمي أوفيس كاسو ذلك كل اللي جري مشاريع ذلك سمعت وبدن بعرف كيسا وكله مقالة عدالة إيش بتال بانكرس ميلو مري ولا أنا يا كباش تبو بهنا يا هدي مركب أوفيس كان كان شو قاسو مالي داعي ومركب ديفلوب قريه وحي ما أنا صدقت قسم هذا ومي راهي وحكة غبطان أولاً إن أنا شرتك اللي يقولوا إنه يما دانوا اللي هذا حجابه وحكة ديفلوب قريه نسا مركب صدقكو معناها وحوين بقبان كران وين غبطان أو هذا تكون من تذا ده تكتيد أنت سهلان بي إيوه وحي أوروريان إيوه مساعدة ده يدسين إيوه أود وين بليين عدا وحي فرن كران سفارات ولا قد كران مساعدة ده العقد اللي هو قد وكيرت قول بقى لسه ما يسنكران سمالي متقانا أوفيس وين إن صرتوا حوالي كوميونتي إنه حب بلية مركب واقبا إنه قبان كران كل رجالن كران كلية يبهين إن أيجي أنت دتكو دت دت واحترام ماشي تشوجا قبله واحترام تشوجا أقويان واحترام أضيال واحترام تشوجا إن واحد مال إني عاويني آدي آد مارت أوفر حدونان تلاوين كان هدا هي من الذين كتشرة إن ودك يوكي أن كنا قلنا سمالد قوس وحي كل هذا هاي إن هدا دولها وسفر كنسل الأسبوع هذا هاي كنسل الله صدر تيل هذا هاي ولو بهي انا نقول لهم متكي ام بي والسنوي كدبنا وحسك هي بدلا وقت هذا ما صدق بقولك بقول كيف فعلني ان وحتى على الليبان انا ويدي مركز سؤاشي الليبان وحتى ارتا ان دولته مركان مدحون السدي او كو دوا قيبا واغي دويت او ودك انجلش كانو سوبورتي ميل بدن او كشغيبا ان وحو يري وحان ربا ان دقالها ودنكا قيب بدن او كميدا وليبا غار هان عيدمدا امنيغا ربا ان ستوس سو سوغان اي جاليدو سو جاليدها سوماليه ادونك كنور اي كانا chaaliyada wadanka ingiriiska dabac sida dhamaantaan aan sheegnay inaan ahay chaaliyada ugu horeysa ee chaaliyada dabcan in faan noqon kartana waa laga yaabo ee laakiin dhaqaalaha sidee baan anagu uga qaadan karnaa door muuqda inaan dalka wariiba gaar ahaan madaxweynuhu geest uu ku baaqay ahayd in ciidamada dhaqaalahooda kaliya bal markaan aan dhowr sano hore waxayn I think waxa la tahay talada maartay aad u sax ah in waxyaalaha ilaahaaga magar saarbadunta aad ku dhigto ilaahaaga ugu weyn sida maartay ciidamadaada security-gaaga waxaalahaas waa inay Soomaalidu independent u ahaataa iyo xor u ahaataa oo ay maal gashan kartaa sababtoo ah hadii uu qof shay ku maal galiyo dandaroolo badan ayay yeelanaysaa jumeeris ku dhaka faraag ayuu ka baxayaa marka aad inkoo xalmaleey madaxweynaha maarta aqligiisu meel ka ma ay ku jiraa in maarta uu independent ka helo oo maarta wadanki ku xoreeyo shilinkii Soomaaliyeed ee walaalihiis iyo dadkiis ka yimiday waa dhulkan iyaga iska leh ultimately iyo wadkeenay mustaqbalkeena weyn waxay la tahay inaan adkeyn soo runta dhaqaalahaasi sababtoo ah sidoo waxa Xuseen uu sheegay laftigiisa waxa weeyaan waxa baan tahay leadership u baahan marka hoggaankan cusub maartay imika loo soo doortay walaalka Cabdi Umar iyo anagu diyaar waa inaan la shaqeyno waxaan u maleeynaa inay sahlanaanayso arintii ugu horeysay meeshii ugu horeysay ku sahlanaan lahayd hawshaasi wax qabadkeeda iyo iskeenideedu maartay imika aad loo abaaray wajiga labaad loo gudbi doona waxa weeyaan wacyi gelinta dadka qofka binaadanka lama qasbi karo horta waa inuu naftiisa ka keenaa shakhsiyan iyo damirkiisa inuu waxtaro waxaa jira waxyaalo badan oo soo baxa Soomaalidu way kala maartay luntay wax badan waxa yimiday is-aaminaad la'aan oo warxuma tashiil oo inuu batay waxa loo baahay waqtigaas inaynu qubno imika wixii hore on fresh new page cusub aanu plaano hor ilaahay awgiis iyo mustaqbalka ubadkeena anagoo ka tashanayna awgiisa marka qof binaadana waad aamintay ma tuu xisaab ma madan ila halku bartay halka qasaartay ma marka xun ma inay qof walba u diyaar yahay inuu furo imika kala qayb qaato dib diskiisi waxaan uga baahanahay dawladda inay dariiqii iyo habkii yahnaanka loo mar laa iyo ayagoo Cabdi Umar uu kishanaya wada shaqeynaya iyo gudigeena halkaan ma tahay ka jiraba inay marka habkaas sidii ugu dhaqsaabnaan loogu dhaqaaq lahaa arinta askarta in loo sameeyo already waxa madaxweynaha noo sheegay inay campkii garaysaa meesha masuuliyi ay group u tabarucaan waxa kale oo ino sheegay maartay in tendooyinkii maartay hadda ay ku jiraan ismaanay hayn laakiin tendooyin ay tahay tendankaas dad Soomaaliyeed ayaa dabcan ku tabarucay I think we're domestic now wal lacagta loo sheegay kaliya 6 milyan kaliya ahayd 6 milyan Soomaaliyeed halkan joogta hadda inaan gelin albaan u urno mid kale waxa ka dhex galaya qiyaastii ahayd Soomaaliyeed halkan digan Ingiriiska runtii anaga oo la shirnay maartay department communities ka iyo dowlad Ingiriiska waxaan imika ku qiyaasayna Soomaaliyeed halkan digan inay almost 1 milyan ku dhawdahay
tirada actually saxda taasna ingiriiska ku ka balan qaaday imika inay triangulation ku sameeyaan oo sida maanta tirada dhabta ah loo soo helo soomaalida meesha degan. So dad badan ayaana runtii dabcan haddaan halal baan isku darana wax badan baan qaban karnaa. Adoo mahadsantahay Yaasin Birsho, waxaan rabaa inaan adiga ku weydiiyo sida loo xoojin karo xiriirka jaaliyadda iyo dowladda, maadaama jaaliyadda hadda ay diyaar u yihiin inay dhaqaalahay dalka ama ciidamadii ama meeli kale loo baahnaa ayagu kaalintooda ka qaataan, maadaama jaaliyaddii midnimadeedii ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan ayagu midnimadoodii isku ururintooda, sidee loo xoojin karaa dowladda iyo jaaliyadda isku xirkooda? Bismillah irahmaan iraxiim. Dowladdu sida hadda ay sharafta u samaysay oo ah maaragtay inay samayso nin bridge oo maaragtay dowladda wakiilka ah oo diasporada iyo dowladda inuu isku xiro, soo community samaysanayo oo maaragtay muxuu ahaa ama group la shaqeynayo si awood loogu yeesho in maaragtay wadarta ay weynaato. Horta waa laga maarmaan dowladda nafteeda in awood u yeelato dowladda Ingiriiska kala tirsata account halkan ka furto, maxaa yeelay jamciyad iyo nin individual la soo magacaabay ma furi kara, waa in account dowladda ay leedahay oo haddana ay managementigeed uu mas-uul ka yahay ama timaha u samaysa ninka bridgeka ay ka dhigeen mas-uuliyadda ay waxay saaraan si aan awood loogu hesho ummadda Soomaali meeshay joogta lacagtii la qarqarayaan awood waxay u yaala meel ku shubaa inay u helaan. Taas ayaan aaminsanahay sidii hadda ugu dhiiradeen inay magacaabaan qof mas-uula oo bacdaa wadanka safaaradda mal qusulna malaha, yani ninka hadda wuxuu matali karaa labada meelba matali karaa inta laga soo magacaabay ahaa waa wuxuu sii wadi karaa. Hadhowna qusul hadii la dhisay safaarad waa la hoostagayaa, jaaliyaddu waxay hoostagaysaa meesha hoostagi doona kolley waa la wasaqeyna. Waxaan aaminsanahay dowladda in laga helo account 2010 ya madaxweynihii hore ee dalka federaalka dowladda federaalka iyo ballan qaad in meesha account laga furayo ilaa lama hayo. Madaxweynaha cusub waxaan ka rajaynaynaa bacdamaa oo ka baxay kumeel gaar oo hadda dowladda xor u tahay inay banka furato lacagaha dalka. Waxaan kale xoojin karaa Ingiriiskan waxaa taal lacag dowladda ummadda Soomaalida qaranka u lahaa ayaa taal oo adduunkay taalla meel walbay taalla. Dowladda inay taa horta raadisinta lacag kale hooyo islahayd tahayna keliya wax aqaan u lahayn oo nalaga friiser laga dhigay inay furaan, taasna waxba lagu heli karaa. Laakiin waxaan aaminsanahay dowladda ha adkayso account aan cabsi lahayn inta laga furo, aan ahayn xawlaadaha naftooda dheeley u taal. xawlaadaha ma diidan, laakiin waxaan ogahay xawlaadaha naftooda interest gaar ah dowladdu waxa ugu baaqaysaa inay ugu horeyn account ayada ay leedahay furto mas-uuliyadda shacabiga inay taabasho ku jirto. One Band Project ayaa ummadda Soomaalida deeqay. Waxaan rabaa inaan ku daro hadal jacayl si weydiiso walaalaha hadoote oo ah sidee jaaliyaddan u kaalmi kartaa dowladda. Waxaan idiin sheegayaa dowladda Eritrea dhaqaale ay leedahay gooni adduun laga siiyay ma jirto. Forgankeeda ama Sacuudi ha joogo ama Afrika ha joogo ama Yurub ha joogo, lacagtay u diraan baa ummaddaas dowladdooda lagu daafacaa. Marka dowladdu waa samayn kartaa accounti u samaysatee ha u samaysato inaan ka tiro badanahay. Soomaalidana waxa lagu yaqaanaa dad dhaqaalaha aada u bixiyo oo dee dabcan masaajidada aan lana ka dhisanayba taas xataan fahanteeda sadii xataa hadda bridgeka la sameeyey asaa laga rabaa bacdaba idaacadana laga sii nafteeda waa yaboosanaynaa si ciidanka lacag loogu aruursiin masaajida loogu aruurinayo kale. Masha allah adoo mahadsantahay Cabdi Cumar, waxaan rabaa inaan su-aal arrintan oo dhan ka duwan aan ku weydiiyo adiga. Waxaan ka warqabnaa jaaliyadeenna Soomaaliyeed ee wadankan Ingiriiska ku nool ee aad ku tirada badan isla garanay ee tayadooda badan ee masaajidada tirada badan intaas tiro la eg dhistay haddana diyaar ku ah inay dhaqaalaha bixiso. Waxaan ka warqabnaa in ay jaaliyad walba ay maamul goboleed ku xiran tahay, jaaliyad walbana inay gobol si gooni ugu xiran tahay, in ay kala jajaban yihiin oo aysan aada u kala daadsan yihiin. Adigu ma noqon doontaa nin jaaliyadda isku keena oo isku soo ururiya oo hal aragti iyo hal midnimo iyo hal mowqif ku mideeyay? Bismillahi raxmaan raxiim. Horta midda hore oo muhiimka waxa weeye meesha ku jirtaa, horta dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba dad xulma ah, cashar wanaagsanna waxay ka barteen 20-kii sano, far keliya fool waa dhaqi weysa. Waxaan aaminsanahay maanta xaalku inuu sidoo hore ka bedelay, qof kastaaba gobol gadaal ha u galo, laakiin haddana isagoo gobol u gala inuu tii guud uu aaminsan yahay oo uu leeyahay ta guud markaa wax ka qabatay ta hoosana ay qabsoomaysaa. Maxaa yeelay debate la sameeyey waxaa la ogaaday qofku markuu guriga kale oo guud tan guud markuu daryeelo ayuu tan hooso oo isagana ay tiisuna ay badbaadaysaa. Haddaan kasoo qaado hadda annaga Soomaali haddaana burburkii waxaa nagu keenay oo casharka ka qaadanay waxay ahayd iskala qaybin qabiilka ka mid dhibaatada unoo keenay wadogtiin iyo meeshuna gaarsiin. Maanta marka haddii Soomaaliya
dowladdeenii soomaaliya ee qaranka ay xoog noqoto, xoog yeelato, oo ciidankii qaranka soomaaliyeed uu xoog yeesho, oo baawarkii adduunka aan ku lahayn uu soo ceshoono, ma shaki baa qof kasta uga jiro in gobol kasta u dhismayo, in tuulo kastaa isdhismayso, in degmo kastaa isdhismayso, in waddanka meel walba u dhismayo, qofna shaki uguma jiro. Taas marka horta waxay shaafinaysaa qofkii maanta maxay ahayday gobol kambeyn u sameynayay oo u shaqeynayay uu sii wadayaa shaqadiisa, waa loo baahan yahay. Tan kaloo guudna uu ka qayb qaadanayaa isagoo ku badbaadinayo tiis waa laftigeedaaaku noqdoaaliyadu ayadoo masaajidada adduunka ku yaala oo aan ka warqabno wadamo aan weligeedba xataa muslimiinta aysan masaajid u haweysan inay ka dhistaan bay ka dhisteen oo billions ay ku baxayso, laakiin hadday helaan qof daacad u ah oo u dhexeeya oo si midnimo ah ugu shaqaynaya, adigu ma ballan qaadaysa inaad ugu shaqeyso si midnimo ah oo siman oo cadaalada? Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, annaga horta maanta waddankan joogno waa waddan nabada, nool waa haysanaa, shaqo waa haysanaa. Wax maanta inaan usoo galno dadkeennii oon raahno maxay ahayd iyagaanu qiyaanaynaa ama daacad u noqon mayno ama iyagiiaan dhibaataynayna dhibaatada haystaan mid kale uu sii darayna, horta ilaahay naga koriyo. Intaynaan qof u fikirayaanu jiran oo maleyma qof soomaaliya oo damiir iyo dadnimo leh oo ku fikiraya inuu dalkiisa iyo dadkiisa qiyaaraana inuu jiro oo maleyma, hortaas waa no question oo u maleymayo in su-aal meesha ku jirto ay tahay. Laakiin mid yara rabaa inaan dadka soomaaliyeed ee ku nool waddankan khaasatan UK inaan ka shaafiyo, waddanka waxaa ka jira komunitiyaal badan oo u shaqeeya dadka soomaaliyeed, runtii shaqooyin badan bay hayaan, inkastoo qaarkood la eedeeyo la yidhahdo wax maysan qaban intay, laakiin haddana haddii uu hal qof application into form u buuxiyo, hal gabar af soomaaliga aqoon af ingiriiska aqoon haddii intu timaado oo form u buuxiyo, wax weyn u qabtay, shaqooyin badan oo wanaagsan bay hayaan. Middan hadda lasoo magacaabay ee innaga ah, horta taas wax effectida ama wax dhibaata ay u geysanaysa ama ay ku yeelanaysa horta ma jirto. Communityaa sideed u jiraya, shaqada ay noo hayaan way noo haynayaan, hawsha bulshada u hayaan way u haynayaan, shaqadooda sidii ay shalay u wateen ayay u wadanayaan. Tani waxa keliya ee loo sameeyey waxa weeye dadka halkan jooga in lagu xiro dalkooda inay horumarin, dib u dhis, caawin dowladoodii, taas inay sameeyaan. Middaas weeye midda maamulkan loo sameeyey. Laakiin maamulkan looma sameynin inuu jaaliyaddan xukumo looma sameynin. macnuhu sidaa maaha, laakiin macnuhu waxa weeye waa bridge isku xirayo, isku xirayo dalkii iyo dadkii soomaaliyeed ee dibadda joogay si ay u fududaato. Kasoo qaad hadda maan dhibato, waxaan arkay nin dhallinyaraa oo waddankan ku bartay oo siyaasadda bartay, wuxuu rabaa waddankiisa inuu ka shaqeeyo, jaamacaddii waa dhameeyur, maxay ahayd wax alla wixii duruus ah uu qaatay ee ku saabsanaa maxay ahayd aqoontiisa siyaasadda, wuxuu yidhi diyaar waxaan rahay waddankii inaan wax qabto, laakiin ma aqaana meelaan u marto. kaasoo kalean marka annaga waxbaanu qabanaynaa, waddankii meeshii wax ka qaban lahaan adres garaynaynaa, dowladdii aan ku xiraynaa, kii dhakhtarka ahaa ee raba waddankiisa inuu kasoo shaqeeyo dowladdii aa lagu xiraya, kii ardaga ahaa ee wax bartay waddankiisa wax u bartay ee raba inuu at least xitaa 3 bilood 4 bilood kasoo shaqeeyo ama frontar ugu soo shaqeyo waddankiisa waa ku xiraynaa. Marka bridgekani wuxuu qabanayaa wax badan, ma aha keliya arrinta laga hadlaya dhaqaale. Waan garta aad u mahadsantahay Cabdicumar. Waxaan jeclahay in aan siiyo su-aasha ugu dambeysay oo aan qof walba su-aasha ugu dambeysa siiyo maadaama barnaamijka aan waqti dheer ku jirnay. Xuseen baan siinayaa qaybta ugu dambeysa gabagabadaada, talo iyo tusaale iyo soo jeedin iyo talo iyo wixii aad ku darsanahay. Dhammaan shacbiga soomaaliyeed ee na daawanayay kuna dhegeysanayaba waxaan usoo jeedinaynaa in Cabdicumar horta lala shaqeeyo, in gacan la siiyo, baaxda saxaafaddana waxaan usoo jeedinayaa inay ilaaliyaan dalka iyo dadkaba, waayo ha awalna iyaga halkaasoo gaarsiiyo ilaalinaya habeen iyo maalin uu heegan ahaa. Marka iminkana waxaan doonayaa in ay sii laba laabaan shaqooyinkoodii, gaar ahaan wariyayaasha meel kastay joogaanba. Waxaan kaloo aan ku buurinayaa dhallinyarada aqoon-yahanada ah in ay volunteernimo ula shaqeeyaan dowladda iyo jaaliyadaba, in ay albaab kasta ugu furan yahay. Community kasta oo Soomaaliyeed oo maanta dhaqaalihii laga gooyey wuxuu diyaar u yahay inuu dad volunteera qaato. Marka waxaan qof kasta oo Soomaaliyeed oo ku fikiraya inuu dadka waxu qabto ha iska xaadiriyo, any community Soomaaliyeed oo UK ku yaala diyaar bay u yihiin volunteernimo. Applicationkiisi uu halkaasaa la wada dhigayaa, qof alla qofkii doonaya inuu dadka inuu caawiyo halkaasa iska soo xaadiriyo. Waxaan kaloo iyagana ku buurin lahaa dowladda in ay iyaguna balaan qorshe wanaagsan ay la yimaadaan, gaar ahaan oo ah in ay dhaqaalaha arrinta ciidamada in la sameeyo lacag tax ah oo laga gooyo qof kasta oo ganacsada. Waxaa jira dad badan oo dalka
gudihiisa ka ganacsada oo aan cashuur bixin. Marka taa laftigeedana in dowladdu ay ku xisaabtanto inay tax ka qaado oo si contributionka xeryaha ciidamada hadhow loogu xilo. anigu kulle horta waxaan umadda soomaaliyeed ku gubaabinayaa in ay maaragtay daacad ka noqdaan waxay qabanayaan wadankooda. Runtii waqti badan ayaa waxaa naga lumay khasaare iyo is-eryad iyo istabayaac iyo isxumayn iyo foolxumo badan. Qofka aan waddan lahaynna uu dareemi karaa xanuunka ay leedahay, waayo even ajanabiga aad mooday sid ma garanaysaa in waxba ku dhaamin, haddana markuu dowladd iyo wax u shaqaynaya haysto systemka uu kaa fiican yahay damiirkiis uu kaa dhisayan. Marka dowlad baan u buqnaa anagu, waxaan weydiisanaynaa leaderskeena inay horta marka ugu horeysa ay daacad ka hadan waxay qabanayaan waddankeena difaacaan. Maanta aad baan daciif u nahay insha allah, laakiin waxaa investmentka ugu weyn aan leena maanta waa dadkeena, bulshadeena, specialkeena dibadda ku nool, mutacalimiin iyo waay arag iyo khibrado badan buu kusoo kordhin kara waddanka. Waxaan jeclay markaa in albaabada loo furo si loo fudayo sida uga qayb qaadan lahaayen waddankiisii dhiskiisii in maanta ka qayb qaadano kulligeen. Waxaan jeclahay in lala shaqeeyo Cabdi Cumar iyo ciddii ay dowladda usoo xikmatayba. Fadlan waxaan kaloo jeclahay inaan idin kala caddeeyo in runti ahaantii aan wax meesha aan siyaasad ahayn aan ku jirin, ay tahay dalkaagi wax u dhisi wadankaagi horumarkiis ka qayb qaado. Taas waxaan jeclay markaan dhageyno furno iyo laabteena oo aan bulshada Soomaaliyeed ay naftooda u huraan iyo maalkoodaba wadankooda, because wadaa dad wadan adaan lahayn bini aadan jira ma tihid. gabdhaha Soomaaliyeed dumarka hadayna waad ka hadashay, waxaan kugu soo noqday adiga markan kaaga bilowday waqtiga waxba ku siinaya, waxa ka warqabnaa dadka waxbixiya inay gabdhaha yihiin, waxaan ka warqabnaa 20-kii sano ee lasoo dhaafay dalku wuxuu ku noolaa inay gabdhaha yihiin, waxaan ka warqabnaa masaajidada aan ku faanayno inaysan rag ahayn wax keenay ay gabdha yihiin wax dhisay, waxaan ka warqabnaa sharaf kasta ummadda Soomaaliyeed ay leedahay in gabdhuhu leeyihiin. Adiga marka gabdhihii Soomaaliyeed adoo matalay maanta jaaliyadda iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhismaha ciidamada iyo dowladda iyo falfariinta aad gabdhaha Soomaaliyeed u diraysay iyo qodobka ugu dambeeya adoo waqtigan aad usoo koobay, aad baa mahadsan tahay. Waxa weeye gabdhuhu waa diyaar, mar walbana waa diyaar saad u ogtihiinba. Tan waaba mahmahay Soomaalidaan garanayna waaba tiya wax la igu sii daray. Gabdhihii oo diyaara hadday maanta jaaliyadiina Tribridge baan samaynayaa dariiq ay walba u maraan bay lacayeen. Marka waxaan hubaa oon boqolkiiba boqol ku kalsoonahay in gabdhaha Soomaaliyeed hadday maanta maqlaan ama ay walba ogaayeen inay wax qabanayaan dalkoodana wax u qabanayaan, meel ay u mariyaan bay la-yihiin. Haddii akownkaa la sheegaya la furo, jaaliyaduna saa u hirgasho inay noqon doonto Soomaaliya meesha ay gabdhuhu awalba ku istaageen, inay kusii istaagayso oo ay qabanayaan wax weyn. Waxaana jeclahay, waxaanu ka bilaabayna haddaanu gabdhanahay, bal dalxiiska, ilan dhulkeeni dalxiis baa dhulka loo dalxiis tagayo, dhulkeenu isku mid maaha. Dhulkeenu waxa ka baxa meela loo dalxiis tago, haddii Ilaahay nabadgelyo uu fidiyo oo Ilaahay nabadgelyada inoo adkeeyo, dalxiiskaanu doono xagga gabdhaha ku dadaalayna, ciidankaana nu ka horreysiinaynaa. Marka maashaallah, aad umahadsan tahay. Yaasin Bulsho, waa gabagabada ugu dambeysay. Bismillahi irahmaan iraxiim. Aad iyo aad baan mahadsanahay subxaanahu watacaala aan ugu faraxsanahay National TV-ga waa barnaamijkan naga qayb galshay. Horta isaga marka hore umaad celinaa wallahi waa mahadsan yihiin idaacadan qaranka u shaqeynaysa, idaacada badan oo fadhi ku dirra ee runtii naga celinaysaan, rajaynaa insha allahu oo in ummadda isku dirta mooyaane inay isku keento walla marka iyadana inay naqan baan horta ku waannaya waanada ku ambeenahay. Gudoomiyaha maanta muxuu ahaa loo soo magacaabay Bridgeka jaaliyadda iyo maarta Cabdi Cumar iyo dowladda Soomaaliyana, waxaan ka rajaynayaa inuu xidadidiisa adkeeyo, garbihiisana uu adkeeyo, dadka la shaqeynayana waa inuu aad iyo aad maarta muxuu uga soo foojignaado caadifada ay naqana ummadda Soomaaliyeed. Kale siduu Liibaan u sheegay warrada kaleeto ee dalkan ka dhisan, nin walba waa xor, dalkii waxa ku tarna isaga ku taro, laakiin Cabdi waa inuu ku dagaalaa. Ilmaha maanta ay sheegtay wasiiradda waxbarashada qaabishan 1 million miyaa 2 million baan waxbarasho siinaya, qaabkii loo gaarsiin lahaa buugti, loo gaarsiin lahaa kuraasti, loo gaarsiin lahaa uniformkii labisan lahaa, loo gaarsiin lahaa inuu ka horta dagaalkaas oo wax ka qaado si nafteeda bilog hore aan warinwarta kaasa ka darma maxaa yeele 1000 inaan aqoon umalayn maa inuu ummad kale gargaari karo. Waana mahadsantihiin, jasaakallahu khayran.
waxaan jeclahay inaa kusoo gabagabeeyo su-aalahaygii cabdiqaadir faarax jibriil cabdiqaadir dabcan tale iyo waana iyo dabcan su-aalihii hore hadday wax ka raaceen waa ku darsan kartaa bismillahi raxmaani raxiim waxaan u malaynayaa kolley hadalka intii badnayd iyo gabagabadii dadkii iga horreeyey baa jeediyey keliya waxaan ku dari lahaa maanta meesha ay xaaladdu marayso waxaa ujeeda waa xaalad aada iyo aada u fiican maskax furan leh dadka soomaalida u k degan waa dad aada u badan waa dad dadaal badan leh waxaan qiyaasayaa maantay arinta tan inay noqoto arrin loo istaago wadankii in wax la taro gaar ahaan dadka dhalinyarada oo wadankan aada wax ugu bartay oo xoog badan haya sida uu xuseen sheegay inay ka qayb qaataan dib u dhiska inay furfurnaan badan muujiyaan wadankan hadda aan la joogana in tala badan soomaalidu waa ka geysataa laakiin la kordhiyo sida waxa laga soo saaray inay noqdaan wax badan wadamadan dadka joogaa waxay ku xisaabtamaan ase dal maxaad ka hesheen dalkan waxaana lagu gaaraa resource badan iyo aqoon badan marka dadka soomaalida dhinacaas ayagoo awalba dadaal wada waxoodana wax ka bixiya inay yani maanta waxyaabaha lasoo jeedinayo ee ugu horeysa waxbarashada dib u dhiska dalka iyo ciidamada in xoog looga qayb qaato towfiiqna la muujiyo asalaamu calaykum waraxmatullahmaaaumaadsantahay waxaan jeclahay barnaamijka inaan soo gabagabeeyo balse waxaan jeclahay inaan daqiiqadiisa siiyo isagana cabdi cumar oo ah gudoomiyaha jaaliyada ee hadda loo magacaabay daqiiqadaada ugu dambeysa ku siinaya cabdi daqiiqada ugu dambeysa waxaan kusoo gabagabeynayaa hadal waxaan umalaynayaa badan kama gaare bal inaan murti ku dayo inaan wax yar ka yidhaahdo waxaan leeyahay ummadda soomaaliya wax ka dhexeeya ayaan rabaa inaan sheego waxaan leeyahay abtirsiino ogsoonow ogsoonow soomaaliya ogsoonow abtirsiino hoos iyo abti iyo adeer iyo aabe iyo hooyo iyo xeednimo asala iyo arxan laysku sheegtay iyo ehel inaad wadaagtaan soomaaliya ogsoonow muuqaalka aragtida suuradaha ilaahay ku banaystay aadmiga afka iyo labada daan isku wada ekaanshaha ummad qura inaad tahay soomaaliya ogsoonow ereyada u gaarka ah aqoontuna ku idishahay hooyo kugu abaabido ololihiina lagu qoray a e e o u afka inaad wadaagtaan soomaaliya ogsoonow calankan kusoo gabagabeynaya calankaa ifaaye cirka loo ekeeyey xudugtuna ku idishahay adduunyada dhammaanteed dadku naga aqoonsado astaan inaad wadaagtaan soomaaliya ogsoono intaasaan rabaa inaan kusoodhammaantiin aad aan idinku mahadcelinaya waqtigiina qaaliga iyo sida aad dalabkeena su-aalaha inaan weydiina uga soo jawaabteen aad baan idinka mahadcelinaya dadeel barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa balse su-aasha aan bulshada soomaaliyeed jeclahay inaan uga tago waxa ay tahay jaaliyadaha wadamada israa'iil iyo eritrea waxa ay dhiseen dalalkooda markii ay ka noqdeen dalalka adduunka ama ku kala firirsan dalalkooda ayay dhiseen maalin walbana lacag ayay u diraan siiba dowladda eritrea oo aan ka warqabno gebigeeduba inay 3 million tahay oo aan 5 jeer kusoo laba jibaarmano qof walba bishii oo dibadda jooga wuxuu u diraa lacag lacagtaasna waxaa lagu qarash gareeyaa oo aad ogtihiin difaaca adag ee ay kula jirto ciidamadooda ay kula jiraan dowladda ethoobiya lacag kale ma helaan shidaal kama soo gasho meel kale lacag kama soo gasho badooda dowlado kale ma isticmaalaan oo wadamada waxaan ka warqabnaa afrikada dhan inaysan xiriir toosa lalahayn waa cunuqabatay saaranta laakiin awoodda koowaad ee ku xisaabtamayaan waa bulshadeeda gaar ahaan dadkeeda qurbajooga annagoo maanta ku nool wadamada adduunka ugu horumarsan ee maraykanka iyo ingiriiska iyo wadamada badan oo yurub ah oo jaaliyadeena aan ka warqabno inay tahay jaaliyad aada deeqsiyiin oo ah dalkeena soomaaliyeed oo lagu yaqaano inay yihiin dad aada lacagta u bixiya waxaan filayaa in ciidankeena soomaaliyeed waxaan filaya in caruurta soomaaliyeed ee waxbarashada la ee magaalooyinka soomaaliyeed ku tallaabaysan ku tabaalaysan in aan kasoo bixi doono ayaan filaya inaan jaaliyadaas adduunkana iska barajayn doono ayaan filaya dowladda federaalka ee soomaaliya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliyeedna waxaan filayaa in ay aqbali doonaan codsiga guud ahaan ummadda soomaaliyeed uga imaanaya ee ah in account loo furo dowladdu ay leedahay oo international ah oo jaaliyad walba meesha ay joogto ay lacag uga soo shubi karto weliba jaaliyadaha dabcan waxaan filayaa in ay tartan galan ayay diyaar u yihiin dabcan jaaliyadaha hadda waxaa ugu horeeya minnesota iyo london oo ayagu aada isku haya oo markan ay xaaladooda bareeja marayso dowladdan tii kasoo baxda ayaana goolka qaadan doonta barnaamijka aada ka quruxda badan ad arkaysaan waxaa aada u farsamayaqaankeena da-da yare caamir yare mawliid waxaa soo agaasimay barnaamijkan oo soo saare ka ahaa agaasimaha tv-ga ee magaalada london cabdinaasir xuseen xasan waxaa barnaamijka idiin daadihinaya anigoo calaar cabdi maxamed dhammaan bahalyada s n t v ee magaalada london waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu